Ururka Midowga Afrika ayaa Jimcihii sheegay inuu bilaabay baaritaan kadib markii ciwaanka rasmiga ah ee ururka ee Twitter-ka lagu weeraray Samantha Power oo ah madaxa hay'adda Mareykanka oo ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo colaadda ka taagan waddanka Ethiopia. Power oo booqatay bishan ayaa dib u soo tweet-gareysay Twitter-ka la-taliyaha amniga qaranka Mareykanka, kaas oo ku baaqay in dhammaan dhinacyada Ethiopia ay isku yimaadaan isla markaasina soo fadhiistaan miiska wada xaajoodka si xal looga gaadho arrimaha khilaafkaad ee ka taagan yahay ee isku beddelay gacan ka hadalka iyo dagaalka. Power ayaa kadib qortay in xaaladda bini'aadanimo ee Ethiopia oo aad xun ay ka sii dari doonto haddii aysan dhammaan dhinacyada isku raacin wada hadallo iyo in colaadda la soo gebagabeeyo. Ciwaanka Midowga Afrika oo xarintiisu tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Ethiopia ayaa kadib ugu jawaabtay Power si degdeg ah, isla markaasina jeesteysa, waxaad ula jeedaan soomaaha in si lamida waqtigeed la fariisan lahaa oo aad la hadashaan Daacish iyo Taaliban. Ethiopia lama xoojon karto kooxda argagixisada ee TPLF sida qadiyadda dimuqraadi u horseedi karto inta yar si ay doonaan ku soo ragaan inta badan. Qoraalkaasi ayaa kadib la tiray, waxaana Midowga Afrika uu sheegay inuu baaraya dhacdadan. Dhaqaale ka tirsan Midowga Afrika ayaa aragtiya shakhsiyaad ku soo qoray ciwaanka, taasoo ka kasoo horjeeday xeerarka shaqaalaha Midowga Afrika. Qoraalkan la tirtiray kama turjumayo mowqifka Midowga Afrika, waxaana loo arkaa mid jabin weyn ku aanshaha dhacdadan. Sida gudaha loo ayuuri ururka Midowga Afrika, sarkaal ka tirsan Midowga Afrika ayaa wakaaladaha wararka waxa uu xaqiijiyay in qofka soo qoray wararkaasi hay Ethiopia. Xamse Talha, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. Hawlaadaha lacagaha xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.